madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Casiis Xasan Laftagreen ayaa maanta xariga ka jiray xafiiska bixinta baasaboorka ee degmada Dinsoor ee gobolka Bay. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xubna ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed agaasimaha laanta saddexaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ku-xigeenka agaasimaha waaxda howlaha ee hay-adda jinsiyadda iyo sidoo kale socdaalka iyo shacabka degmada Dinsoor ee gobolka Bay. madaxweynaha oo booqday qaybaha uu ka kooban yahay xaafiska bixinta baasaboorka ee degmada Dinsoor ayaa bogaadiyay sida ay hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda ay uga jawaabtay baahida shacabka ku dhaqan deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan degmada Dinsoor. ku-xigeenka agaasimaha waaxda howlaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda mudane Mahad Cismaan Sayid iyo sidoo kale agaasimaha laanta saddexaad ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda mudane Cumar Xaaji Ibraahin ayaa iyaguna waxa ay uga warbixiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed habka uu shaqeynayo xafiiskan cusub, iyagoo xusay in ay hay-adda mar kasta ka jawaabayso baahiyaha dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo sidoo kale gobollada dalka Soomaaliya. ugu dambeyn hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda ayaa ku howlaneed maalmihii lasoo dhaafay sidii adeegyada hay-adda u gaarsiin lahayd degmooyinka dalka, iyagoo toddobaadkii hore degmada Cabdi Casiis ee gobolka Banaadir ka furay xaafiis cusub oo laga heli karo adeegyada baasaboorka, taa oo wax badan ka beddeshay cariiriga iyo sidoo kale culaysyadii ka jiray gobolka Banaadir.